Saraakiisha waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon ayaa madaxweyne Joe Biden waxa ay ka dalbanayeen in dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Mareykanka ee sida gaarka u tababaran in loo diro Soomaaliya si ay dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga ay kaga caawiyaan la dagaalanka kooxaha xagjiriinta, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo awood ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay daabacday jariiradda Wall Street Journal, madaxweyne Joe Biden haddii uu aqbalo codsiga ka imaanaya saraakiisha waaxda difaaca ee dalkiisa, waxay taasi ka dhigan tahay in guud ahaanba la burburiyey go'aankii horey uu qaatay madaxweynihii ka horreeyey Biden ee Donald J. Trump, kaasoo 700 askari oo si gaar ah u tababaran go'aamiyey in Soomaaliya ay iskaga baxaan. Halka xilligaasi wixii ka dambeeyey ciidamada Mareykanka ee sida gaarka u tababaran ee qaaradda Afrika African ay si dadban ula shaqeynayeen cutub ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay ka gacansiinayeen weerarada xagga cirka ah ee xubnaha Al-Shabaab. Jariiradu waxa ay sheegtay in saraakiisha Mareykanku ay han weyn ku qabaan awoodda ay leedahay guutada danab ee ciidanka kumaandooska ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo Mareykanku uu carbiyey askartooda sidii ay si hufan ula dagaalami lahaayeen kooxaha xagjiriinta, isla markaana haysta qidad dagaal oo ku filan oo ay kaga hortagi karaan weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku beegsan karaan xubnaha ururkaasi. Guutada danab ayaa warkan lagu sheegay in la aasaasay sanadkii 2014, xilligaas oo Mareykanku maalgelin dheeraad ah uu ku sameeyey sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaa Mareykanku u ciidankaasi u arkaa in ay sii ambaqaadi karaan waajibaadka shaqo ee askartooda ay qaateen ee ku aadan tababarada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada. Go'aanka laga sugayo madaxweyne Joe Biden ayaa ku soo aadaya haddii uu hirgalo xilli ciidanka AFRICOM ee Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ay sheegeen in gudaha Kenya ay ka howlgeliyeen 800 oo xubnood, kuwaas oo matalaya qaybaha kala duwan ee ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya iyo qaar ka mid ah dalalka saaxiibka la ah Mareykanka, kuwaas oo aan magacyadooda la shaacinin. Waxaana la sheegay in xubnahaas ay yihiin kuwa loo carabiyey sidii ay ula howlgali lahaayeen guud ahaan sugidda amniga gobolka, ciidanka ururada kala duwan ee ka howlgala qaaradda Afrika, iyo sidoo kale in la xoojiyo waajibaadka howlgallada nabad ilaalinta ee Bariga Afrika. Warka ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in ay higsanayaan sidii looga dhabayn lahaa wada shaqaynta ku aadan dhinaca amniga iyo xasiloonida guud ee ku aadan sidii loo gaari lahaa barwaaqada gobolka ee dalalka gobolka, iyo sidoo kale taliska AFRICOM ay muhiimka tahay in ay wada shaqayn buuxda ka yeeshaan. Xalin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.